shirkadda dahabshiil ayaa daawooyin ka qayb qaadanaysa badbaadinta dadkii xanuunka shuban ku soo ritay ee gobolka Togdheer ku wareejisay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer madaxa hawlgelinta ee shirkadda dahabshiil Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan ayaa faahfaahiyay daawooyinkan ay ugu talagaleen la tacaalida dadkii shuban ku soo ritay waxaanu halkan ku wareejinaynaa haddaan nahay shirkadda dahabshiil group ee dawadan 3000 oo xabo oo ringara waan ugu tala galay inaanu kaga qayb qaadano xanuunka shoonbiyoodka ee aafeeyay magaalada tan waxaan ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka wasiir iga gudoon waa 3000 oo xabo kartoon miyaan sameeyay 3000 oo mid boqol kartoon bay u yeelan mise 3 waxaan doonayaa inaan fursad uga faa'iideysto inaan u mahadnaqo shaqaalaha caafimaadka shaqeynaya madax iyo mijo runtii dadku inta ay nool yihiin ayay gurmad inooga baahan yihiin hadday intaa waxba inooga baahna waxaan leeyahay waa dadaalaysaan dadaalkiina laban laaba si laban laaba dadaalkiina waxaa kaloo aan doonayaa inaan baaq u diro bulshada ganacsato dowlad hay-ado shakhsiyaad kale oo samafalyaal ah haday yihiin waxaan leeyahay afka wax idin wanaajinaye meesha waxaa ka jira wax aan la qiyaasi karaya ma aha ilaa xalay weliba sare u kacay sida aanu warka ku helayno marka waxaan leeyahay meel aad joogtaanba dabad iyo gudo waxaan baaq aan u jeedinayaa ummadda inay u soo gurmadaan waxaa halkan nala jooga oo daweynoo keenay maareeyaasha shirkadda dahabshiil group maareeya ka mid ah Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan oo dawadaas oo dadka lagu talagalay xanuunkan ummadda aafeeyay gobolka ku habsaday bara saabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleeban Ramah wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa uga mahadnaqay shirkadda dahabshiil daawooyinkani alxamdulillaahi rabbil caalamiin hadday abaari tahay de laba booyadood buu gobolka keenay xaajigu oo nagala qayb qaadanayay oo ahaa ganacsadaha kaliya ee keenay gaadiid halka lagu daweynayaan waa halkii shirkaddu runtii dhistay waxa weeyaan reer burcanimada mooyaane dee waa shirkad dalku leeyahay runtii waa hantideeda lagu xisaabtamayo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaana la waadadaasheen shirkadaha kale laftigooda qaarkoodna waa yimaadeen kuwa dambena waxaan u leenahay dee ka qayb gala maanta laftigeeda waa hawl runtii dadaal u baahan in la isgarabsadoun bay u baahan tahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar labaad shirkadda dahabshiil sidaa barasaabku sheegay kama maqnaato abaar iyo horumar iyo intaba xanuunka dhammaanta nagala soo qayb galeen mana noqon doonto baan umalaynayaa haddii hal ka dhigo gurmadkii u horreeyey weeye laakiin kii u dambeeyey maaha shirkadaha kalena waxaan leeyahay ka soo qayb qaata waa dadkiinnii waxaa idiin sii dheer waa dadkaad ka macaashayseen lacagta ka samaynayseen marka in marka xaaladu ku timaado inaad macaashkii wax kaga soo celisaan waa waajib dawadu waa inoo taallaa waa iska soo daba dhacaysaa probaganda meelaha laga sheegayaa odhanaysa in dawadii go'an tahay dad baa ka ganacsanaya oo ka baac mushtaraya ereyga kolle aan u garan maayo wax ka faa'iidayaan xanuun baa dadkeenna haysta waa nin aan damiir lahayn mahad cali goodir star tv burco